مسجدك علي جمعاله مسجد قاب دسمتكي سوه وكعسو بيها هاي الصوماليا قارهان مقالد مقدشو هادو محيط هاي وجيدك اللورد يساي مسجد كان قرشك كوبا حي انتو لايقي هاي مجران مساجدك لو عالمك كامي ده ونقشد اهان لغو سو قبانا يا مسجد كان وحان يدين كوكو سو قد بندونا وربحين تان او اي كو ارسيهين معلومات كو سابسان مسجد كان او مسجد اللورد يساي قاب عسري لما كنت تضبيه التبانكي عيالة بلابيد اسمها مسجد كان او كاكو بان سدح الدباقية برحد وين وحانا قاب دسميت كيسا مسجد كان ويا هاي ميد وافقسان مساجد دا كوتا لاو دالكا تركيغا وحانا سيقار او شبها مسجد كان او مدحويناها ودنكا تركيغا رجب ضيب اردوغان او كدسي سوق او وين اي مقالادة انكرا قيمها كوكا عي دسميه سا ايا قارية لبي تمام مليان او دولار كمرايكن كا waxa uu leeyahay qayb kala duwan oo kala ah qayb waxbarasho oo leh hooy waxa uu si dheer maqaaxida iyo supermarketka waxaana laga dhisay inta u dhaxeysa kilometer 4 iyo garoonka diyaaradaha Aden Cade masjidkan ayaa waxa aabihiis Cali Jimcaale oo masjidka loogu magacdaray u waqfay wiilkiisa Ahmed Nuur Cali Jimcaale oo ah milkiilaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ilaa 5500 qof ayaa markiiba ku tukan karta waxaana dhistay shirkada dhismaha Bruja hadaba injineerka dhisay masjidkan injineer Maxamed Ibrahim Hassan ayaa sharaxaad ka bixinaya dhismaha masjidkan iyo qaybaha uu ka kooban yahay masajidka waxaa la bilaabay 2017 ayaa la bilaabay masajidka asaaskiisu u horeeyay masajidkan oo masajid weyn ah oo ka kooban 3 tabaq lugu tukado qayb kamid ana dumarka ay ku tukadaan qaybta hoose ee basementigana waa inta tan afaraad oo loogu talagalay macad diini ah macadkaas oo leh qaaca weyn oo wax lagu barto iyo galaasyo oo ardada xufaadka quraanka ah lagu barayo masajidka intaas uu ka kooban yahay iyo musqulo haraga oo labada dhinac ah iyo musqulaha dumarka oo dhinac leh oo ay ka soo galaan masajidka habka uu u dhisan yahay waa hab architect Uthmani ah oo sida ay u dhisan yihiin masajidada Turkida ayuu u dhisan yahay gudahiisa iyo dibadiisana waa marble dhagax liirado aad qaali u ah gudaha iyo dibadaba uu sameysan yahay wuxuuna wataa شكل إسلامي وثراثي عثماني وله قبوين إسدول صارن وسدح قبة كوبان قبة دوين يا قبوين كي كلي أفرت قبة كسو فريسان يسو يا قبوين يرير وكوريغا اللوغو تلقلي غروح ذا مساجدك انت أسوحا دير حليه لبما نارت وادو را دير تدباتا إيشان متر أيو ليها ولابد دينا كلي هاي manaaradaha siitu ah manaaradihii masaajidadii Uthmaaniga la sameen jiray oo calaamada u ahaa marka masaajidka intaa siitu ayuu ka kooban yahay masaajid ahaan masaajidku wuxuu leeyahay murfaqaad badan oo asaga la socda waxaa ka mid ah saaxada weyn ee lagu tukado banaanka ah masaajidku uu leeyahay masaajidka wuxuu kulu leeyahay parking underground oo dhulka baabuurta hoostiisa la dhigto iyo qayb yar oo dusha ah oo qaadaysa ilaa 150 gaari qaadaysa ayuu leeyahay masaajidka wuxuu kaloo leeyahay guriga imaamka oo ka kooban 4 qol iyo fadhi iyo guriga muadinka oo ka kooban 3 qol iyo fadhi iyo xafiis maamulka masaajidka uu leeyahay oo ka kooban 3 qol intaas waxaa dheer inuu leeyahay supermarket oo dadka jimcaha ku soo tukada iyo dadka xaafada degan ay ka adeegan karaan iyo restaurant wax laga cuno inuu leeyahay iyo meel cafeteria ah waxaa kaloo intaas dheer inuu leeyahay apartments masaajidka loo waqfay oo lacagta ka soo baxda masaajidka lagu maamuli doono ama howlihiisa nadaafadda muuxiisa lagu bixin doono shirkada fulisay mashruucan waa shirkada Bruj Construction and Real Estate shirkada Bruj oo shirkad la aasaasay 2010 waa shirkad aad weyn oo magaaladan howlo badan ka qabta injineero badan ayaa ka qayb galay oo shirkada Bruj ka mid ah anigu odagii Bruj aan ahay laakiin injineero badan
ايا كا قيب غلي او البروج كترسن شقدان قروحدو بدن قبطي وخي ان او باهنانا وحن اديكسني اي ددكي مهندا او غار اها مسجد كا علي جمعاله ايا مسجد لوديسي قاب عصري اه او اي او دمسرين دمان اديغدا اي او باهن يهن جامعه المسجد كا زكريا احمد موسى تي في كشبله مقدشو شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha